Balinaano soo qaban doona naf quusan. Maxaa laga quustay? Macnaha nafaan ma quusan, waa jacayl, hees jacayl ah waaye, weli kaama quusan. Weli kaama quusan oo waa weli waa kusii dursagaa miya? Aad iyo aad. Erayada yaa iska leh? Erayada waxaa iska leh isla sharmaarkani maxaa helaa. Laxankana waxaa iska leh aniga. Laxanka adigaa isku dayba? Waaw. Ay muusikadana yaa kuu tumay? Muusikadana waxaa ii tumay in la dhaho wuxuu joogaa waxaa ladhahaa Cabdiraxiin Axmed Carab. Carab. Waa tahay heesaas xaquusan ayaan markana ciyaareyna. Wow.
Oh.